Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashab taqo xulan digital français en Somali. Maanta waxaan dhigan doonaa wala sheekaysiga farsiiska iyo Soomaaliga qaybtii 11aad. Sida caadada waa hidba duulaha ilaahdo. Lectura haute forme ku akhrin doonaa, kor baan akhrin doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa duulaha ilaahdo. Waan macneyn doonaa oo waan faahfaahin doonaa insha Allah. Habib habib baan faahfaahin doonaa insha Allah. Kabogasho wacan. Titre, membre de la famille. Comment va la famille? Est-ce que tout le monde va bien? Tout le monde va bien. Mon frère et ma belle-sœur vont avoir un bébé. Ça sera un garçon ou une fille? Une fille. Mes parents sont très heureux. Ils vont avoir une autre petite fille. Et tes enfants où sont-ils? Mon fils est à la maison avec mon mari. Ma famille est allée à une fête. Tu vas rendre visite à ton oncle cet été? Je ne pense pas. Il va partir en Italie avec mes cousins. Comment va la famille? Est-ce que tout le monde va bien? Comment va la famille? Est-ce que tout le monde va bien? B. Tout le monde va bien. Tout le monde va bien. Mon frère et ma belle-sœur vont avoir un bébé. Ça sera un garçon ou une fille? Ça sera un garçon ou une fille? Une fille. Mes parents sont très heureux. Ils vont avoir une autre petite fille. Ils vont avoir une autre petite fille. Et tes enfants, où sont-ils? Mon fils est à la maison avec mon mari. Ma famille est allée à une fête. Tu vas rendre visite à ton oncle cet été? Tu vas rendre visite à ton oncle cet été? Je ne pense pas. Elle va partir en Éthiopie avec mes cousins. Et mes camarades, ils vont s'amener là, inshallah, ils vont s'amener là. حبيت بنا معنا ونقول علينا اللي تركي سنة صلى الله آخرنا يقب كل آخرنا نواغ إريدة وحصلا تيتخ صدر كيسين بقى مام غدلا فامي بقاضي مام غدلا فامي لا فامي ومحي قرابة على الهضة قرابة قويسكا أما فامي كده صدح دعو قرابة قويسكا يلغفظ ما لغو لغو أما الرير كده يلغو معنا صدح دعو إريب وينكو قاضنا هنا مام غنو حال الهضة وحبن حبنها وين حبنها qaraabada ka kooban tahay xubnaha ka kooban tahay qoysku ka kooban yahay kulka maamulka xubno weyn asbuudan bay soo jamaa xubno weyn qansa xubin ma qeyd ahayna isbil asta maamulka qolana qansa astaan ugu madanbeen si ma qaraabada ma jamaa qof xubnaha qaraabadu ay ka kooban tahay ama faamiga uu ka kooban yahay ama qoysku ka kooban yahay ama reerku ka kooban yahay a aba wala shirkaysi wuxuu dhahay ib marka si ib baan ku soo qaadaa dialogue la rakteen baan malaynaya. Comment va la famille? Comment Sidi? Comment va Sidi? Wa Sidi weyan qaraabad ama hadan Soomaalihan ku macneeyo reerku waa Sidi weyan qansa reerku waa Sidi. Comment va la famille? Del qaraabada ganta reerku waa Sidi. Est-ce que tout le monde va bien? Qof walba mu fiican yahay? Qof walba mu fiican yahay? Reerku waa Sidi. Qof walba mu fiican yahay? Weyan Soomaali markaa ku macneeyo. Comment va la famille? Est-ce que tout le monde va bien? Comment va la famille? Est-ce que tout le monde va bien? Mon frère, voilà le cas. Et ma belle-sœur de Machidé vont avoir un bébé. Mon frère, voilà le cas. Et ma belle-sœur de Machidé vont avoir un bébé. Un bébé. Il m'a aillé
deli doonaan sa sera un garçon ou une fille sa sera un garçon ma wuxu noqon doona inan u in fi ama inan ma wuxu noqon doona ilma leli doonaan ma inan mise inan buu noqon doona sa sera un garçon ou une fille ma inan buu noqon doona ama inan buu noqon doona in fille gabar dama inan in fille xaqdanta waa gabar ama inan iyo gabar ama inan deenan inan ama gabar mes parents le badi de walid sont très heureux ad bu fraxin sont yoku très ad heureux wala akhrine estam halu si akhrine hashtab al akhrine hashtab al akhrine sadradit wa halu akhrine ya sont très et sont très heureux heureux hashtab al akhrine yo oo heureux wala akhrine ya halka estam très odon bes ma halu si akhrine très heureux noqon sa mes parents le badi de walid sont très heureux ad ayay u faraxsan yihiin ils vont avoir waxay yeelan doonaan in autre kale petite fille gabar kale ayay yeelan ils vont avoir waxay yeelan doonaan in autre petite fille gabar kale ayay oo yar bay yeelan doonaan et aba hadalay et tes enfants arurtaadi et tes enfants arurtaadi où sont-ils halkay joogan où sont-ils halkay bay joogan bay bu joogti mon fils inan kayko ee isagu ala maison xaafada ayuu joogaa xaafada ayuu mon fils ee ala maison mon fils inakeygo ee isagu ala maison xaafada ayuu joogaa asagu wuxuu la joogaa mumaagii odaygayga wuxuu la joogaa asaygayga wuxuu la joogaa saygayga ma fiya gabadhayduna itali waxay ma fahmi qaraabadayda ma qoyskayguna itali waxay u socdeen ama ay aadeen in fadh halfad bay aadeen xalada ma fahmi wax madasi ma fahmi qaraabadayda ma qoyskaygu itali waxay aadeen in fadh halfad ayay aadeen halfad ayay aadeen tu vas rendre visite ma waxaad boqon doontaa atonongol adeerka c'était adeerka ama abtiga c'était hagaagan tu vas rendre visite ma waxaad boqon doontaa ton oncle adeerka c'était hagaagan tu vas rendre visite ma waxaad boqon doontaa a ton oncle adeerka c'était hagaagan je ne pense pas uma malaynayo il va partir wuxuu u bixi doonaa adeerkay oo Ethiopia wadanka reer Ethiopia avec wuxuu raaci doonaa mes cousins il m'a derrade afin wuxuu la bixi doonaa mes cousins wuxuu la bixi doonaa il m'a derrade qodiyaloogan qodiyalo ku saabsan qaraabada iyo qoyska ayuu ku saabsan yahay intay ku kooban yihiin iyo ku saabsan yahay intaas daradeed sadradeed erey cusub inay ku jiraan oo ka faa'iideysanayno halkan aan ku qoray in kala ku soo saarsan way jirtaa waxaan ku soo celinay mar labaad macnaha dialogan kama fala famiya reerka ka waran reerka ka waran isku tulimaad fabia qof walba mu wanaagsan yahay fabia aqranta qof walba mu wanaagsan yahay tulimaad qof walba aqranta tulimaad qof walba fabia u wanaag qof walba u wanaagsan yahay mon frère walaal ay tulimaad fabia qof walba u wanaagsan yahay mon frère walaalkay et ma belle sœur mal de imagine mon frère walaal ka fakhakh barada sœur walaashaa barada mon frère walaalkay et ma belle sœur du machide ma belle sœur du machide vont avoir waxay yeelan doonaan ama waxay dhali doonaan boo taalay ma kan iyagu un bébé ilmo yar barada cunug yar ilmo yar un bébé ilmo ayay dhali doonaan sa saqama wuxuu noqon doonaa un garçon inan ama nin u une fille ama inan ama gabadha ma wuxuu noqon doonaa ilmaha dhalayaan inan ama gabad in fille bay tahay gabad ama inan mes parents labadooda waalid sont très heureux et ayuu faraxsan yihiin ils vont avoir waxay yeelan doonaan in autre petite fille gabad yar oo kale in bit autre kale waxaan tahay petite yar fille gabad yar oo kale yeelan doonaan et tes enfants arurtaade arurtaade yararka arurtaade dadde u sontil halkay bay joogaan mon fils inan kayga bay tahay ama ma fiya ayad odhan kartaa taga doonaysa inay bedesht inanteeda leedahay mon fils inan kay ee ala maison xaafada ayuu joogaa afeeg wuxuu la joogaa mumaagii saygayga ama odaygaygii ma fahmi qaraabadeed ama qoyskaygu itaali waxay aadeen in fadh xalfad ayay aadeen tu vas rendre visite ma waxaad booqan doontaa a ton oncle adeerka ama abtiga c'était hagaagan
iti xagaagaarada onkle wadeerkaarada ama abtiga laakiin wala kala saara onkle maternel iyo onkle paternel bajir hoosna ku arki doonaa sitiitina waa ha hagaagan bagdan je ne pense pas fonce wa umalayn je ne pense pas ma malaynayo il va partir wuxuu bixi doonaa on etiopie qolka iltay u taala qabiilka il wuxuu taala adeerka wuxuu bixi doonaa etiopie is wuxuu na raaci doonaa ilma adeerada bis raaci doonaan mi kuza planta avec mi kuza vocabulaire à retenir vocabulaire kan ka qadan halkan qaybta kor saada waxay ka hadlaysaa moom qod la fahmi xubnaha ku kuban yahay qoysku fami wa qoys ama wa qaraabo ama wa reer tont maxaa rada wa hab ama wa idu abada rada ama idada rada qofka gabadha la dhalatay aabaha maxay weyn wa idada iyo gabadha hooyada la dhalatay maxaa rada habo walaal ama habar yar in fine wa gabadh ama wa inan un garçon wa arkaysiin wa maxay wa wiil ama wa inan un bébé wa ilmaha yar weyn ilma yar weyn in soeur maxay wa walaasha un frère wa walaalka un oncle maternel wa abtiga dadka oncle maternel ba koray wa abtiga un cousin wa inader in cuisine wa ina wa inader un oncle maternel wa maxay wa abti un oncle paternel wa adeer xanka lagu jirtaa un cousin maxay wa inader in cuisine wa inader oo gabadha in belle sœur wa dumashi wa naxanka sare ku soo arkaynay niyaz waxa dhada inanta ay dhashay walaasha ama walalka qof inanta ay dhashay walaasha ama walalka oo dhalay waxna hoos wa iney istaada ween amagina wa maxay wa oday ama wasay amagii wa maxay wa oday ama wasay les enfants wa maxay wa arur wa arurtan iney busna wa xasan wa xas ama fan balalada wa xasidna baqoon waalidiinta ween baqoon xalada waalidiinta ayaa la yidhaahda in maxay hayd un grand père wa maxay wa awowo un grand père wa maxay wa awowo in grand mère wa ayeyo ama wa mucuyo wa ayeyo ama wa mucuyo in grand mère wa maxay wa ayeyo ama wa mucuyo in mère wa hoyo ama maman wa hoyo un père ama papa wa maxay wa ape belle mère wa maxay wa ayo ama wa sodo ma ayada rada ama sodo balada beau frère na wa sidiga beau frère na wa maxay wa sidiga nevena waxa dhada inanka aw dhalay walaalka ama walaasha dhashayna waa nevega gabayaan oncle maternel oncle paternel halka waxaan ka iloobay lta ayaan ka iloobay halka lta ayaan ka iloobay waka waa paternel waa oncle paternel waxaa lada adeerka baa la dhahdaa waan filayaa inaad fahantiin gebigoonnaba intaa ereyan ka faa'iidaysanay intii ku jirta maahin intii qoysku ka koobnaa oo dhanna waan kusoo biiriyey meesha kuma jirto beel meekma ku jirtaa kuma jirto ampeek ma ku jira baaba ma ku jira maama ma ku jirta meeq ma ku jirta gebi waxaan odhan anaa aqoon ahaan niigu faa'iideynaya oo sida daradeed aan niigu soo gudbiyey waa kaas qalabmaanta dialogan dhigiriinay qoyska ayuu ka hadlayay iyo intuu kala baxo xubnaha qoyska iyo siduu u kala baxo iyo sida farsiis lagu dhahdo iyo ereyadii kale aan ka faa'iidaysanayna xaggan ayaan kusoo qoray muwaadatini qaybta labaad waxaan ka faa'iidaysanay vabien kelmada maxay kadhan tahay tulemont waxaa kadhan tahay qof walba kadhan tahay vabien fiican bakda waa fiican yahay mo fiican bay kadhan tahay maison maxaa dhadaa guri bay ku dhex jirtaa monfils inankaygu ee alaa maison guri ku jooga maison waa guriga xaafada heureux ama heureuse baa loo qornay waa farxad je suis heureux waa oranaysa anigu waan faraxsanahay hadday gabar tahayna je suis heureuse bay oranaysa waan faraxsanahay vet waa maxay waa xaflad ama waxaa la dhahdaa waa meel wax loo dabaaldegayo veti hadday er u dambayso veti noqoto dabaaldegid bay noqotaa wax loo dabaal degayo noqoto ama arin loo dabaaldegayo ama arin la xusayo oo kale weyn waa xaflad weyn rendre visite kelmada rendre visite las raaciyo oo booqasho visite bay lamid tahay oo rendre visite baa kaga haboon oo la isticmaala inta badan shaqon visite badantaa waan booqanaya badantaa waa booqasho bonse waa ka fikirid je ne pense pas kama fikiraya arintaa maxa leedahay ama je ne pense pas uma malaynay bay noqona saqalka bonse waa ka fikirid bay noqotaa ama waxay noqotaa ka fikirid bay noqotaa ama waxay noqotaa umalayn ayay noqotaa partir waa bixid va partir ama maxay waa bixid il va partir à bientôt dayon bu bixidona partir waa bixid aafaqna waa la haasho ama waa haysasho way ku dhex jirta dialoga aafaq waa la haasho ama waa
haysasho marka la ku jiginay j buu noqdaa j tu a il a elle a nous avons vous avez il avec us elle avec us on baa noqdaan halka avoir waa lahaasho ama waa haysasho tulemaadna waa qof walba baa noqotaa qof walba baa noqotaa petitna waa yar itina waa xaga iida kale aqsoonka ka iloobay xagaagaa lada itina xagga sare ku jirta dialoga muumuqana waa xubna habay noqotaa dialogan maanta dhiganaynay cashirkan dhiganaynay maanta intaa ayuu ku kooban yahay haddaad nagu cusub tihiin anaga ilaabina inaad na dhiirigelisiin ooda saaxiib cusub nagu tahay subscribesaar haddaadoo subscribesaar liket iyo shartan halkiina haddaad su-aal haysidna goosa kaga soo jawaab maanta waxaan dhiganay su-aalaha maxay qiiska xubnaha qoyska sida farsiiska loogu sheego gebigaoo dhan baan dhiganay dialog aad fiican buu ahaa erye badan aan ka faa'idaysanay ereyada haddaan tiri ilaa 20 kor ba u dhaafayaan dhowraatan bay noqonayaan erey insha allah ka bogasho wacan soo dhawaadaan ku soo dhawaada baan leeyahay digital consultant somali waxaan ka baran doontiin insha allah luuqada farsiiska si yaro fudud ayaa insha allah ugu baran doontiin subscribe noo saara is abonee ama subscribe noo saara assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu